waxaynu soo gaarnay xubintii farkaynta oo aynu aalaba kusoo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan kobradadanka militariga danka istratiijiyadacidnaamadiblomaasiyada iyo siyaasada xubintan waxaynukusoo qaadanaynaa qabiir israa'iiliya ayaa qoray aaal ka koobantodob toban qodob oo ukaga hadlayo xaaladda israaiil iminka ay ku sugan tahay qabiirkan oo lagu magacaaboiran oo horey u soo noqday ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee israa'iil ayaa qoray xog uu ku soo bandhigayo toddoba iyo toban xaaladood oo xilligan israa'iil ay ku sugan tahay kadib saddex boqol oo maalmood oo dagaal ay ka waday suuriyadda khaza qoraal uu ku qoray bartiisa ekis ee hore loogu yiqanay twitterka ayaa waxa uu ku qiimeeyey xaaladda israa'iil qodobka koowaad wuxuu ku sheegay in israa'iil ay wajahday xaalad istraatiijiyadeed oo khatar ah oo dhinacyo badan kana kooban mid siyaasadeed mid istraatiijiyadeed mid amni mid sharci mid anshaxah iyo mid dhaqaalaha ah qodobka labaad wuxuu ku sheegay in farqiga u dhexeeya xaqiiqda iyo aragtida dhabta ah ee ay kala qabaan dadweynaha israa'iil iyo xubnaha maamulku ay tahay mid weyn oo katar ah oo aad u kala fog qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay in raiisul wasaare benjamin netanyahu uu si fiican u fahmay baaxada fashilka islamarkaasna xaqiiqda uu ka fogaanayo uuna go'aansaday in uu kordhiyo ciyaarta qamaarka taasi oo ula jeedo in isagoo hubin inuu guulaysanaouu hurinayo dagaal heer goboleed a kaasi oo ah dagaal ballaaran islamarkaasna iiraan ku qasbaya inay toos u soo gasho dagaalka sidoo kale wuxuu sheegay inuu rajeynayo netanyahu inuu maraykanka ku qasbo ama ku soo jiido dagaalkan iyagoo markaasi aysan muuqan awood u u leeyahay inuu ku qaabeeyo natiijada dagaalka qodobka afraad wuxuu ku xusay in maraykanku uu gaaray heer daciifnimo taariikhi ah oo ka dhalatay howlgallo iyo duruufo nasiibdarro ah oo isbiirsaday sida uu sheegay kabiirku qodobka shanaad khabiirka reer israa'iil waxa uu sheegay in yurub imika diiradda ay saarayso dagaalka yukreen khatarta ruushka yo halista imaan karta haddii trump uu ku guulaysto aqalka ad qodobka lixaad wuxuu ku xusay in ruushka iyo shiinuhu ay heleen fursad ay ku sii wiiqi karaan nidaamkii adduunka lagu maamulayay ee maraykanka horseedka u ahaa iyo saamaynta maraykanka ha ahaate dagaalka ukrain amaba iyadoo loo marayo colaadda israa'iil iyo falastiin iyo dagaal gobolka ka qarxa iyadoo xilliganna ay tahay xilligii ugu xumaa ee maraykanku ugu nugulyahay sida uu sheegaye kabiirku qodobka toddobaad qoraalkiisa iraan etison waxa uu ku sheegay in iiraan iminka ay ku jirto xaalad aad u wanaagsan ayna noqotay iskuxiraha muhiimka u ah isbahaysiga ruushka iyo shiinaha waxaana caddaysay buu yidhi inay tahay giraanta dabka ah iyadoo adeegsanaysa kooxaha fikirkeeda ku shaqeeya kuwaasi oo israa'iil aysan u hayn wax jawaab ah islamarkaasna tehraan ay ku bahdilayso israa'iil wuxuu sheegay inay dhici karto israa'iil inay jawaabto laakiin jawaabtaasi aysan ahayn mid heer istraatiijidad ah oo xaaladda wax ka beddeli karta qodobka sideedaad wuxuu sheegay in iskudaygii maraykanka ee ahaa in la sameeyo isbahaysi ka dhanah iiraan uu mar hore fashilmay isagoo sheegaya in habeenkii toddobadii oktoobar abauaanoaddeay muuqatay inuu dhaqangelayo heshiiska difaaca ee maraykanka iyo sacuudiga iyo caadiyeynta xiriirka israa'iil iyo sacuudiga iyo dhismaha isbahaysiga nayto ee bariga dhexe balse wuxuu yidhi waxaa si oo dhan waxay fashilmeen weerarkii toddobadii oktoobar iyo dagaalka oo ay soo galeen xesbullah iyo howlgallada xuutiyiinta oo lagu diray dagaalka oo dhan walba kasoo socda qodobka sagaalaad wuxuu sheegay inay dhab tahay in isbahaysigani si wanaagsan uu u shaqeeyey habeenkii gantaalaha oo ula jeedo markii iiraan ay ku garaacday gantaalada iyo diyaaradaha droniska israaiil bishii abriil ee sanadkan wuxuu sheegay inuu rajaynayo in sidaasi oo kale ay dhici karto inay ka caawiyaan israiil filcelinta imika iiraan laga filan karo taas oo noqon karta mid aad u weyn laakiin wuxuu leeyahay qabiirkan diidmada netanyahu ee ah inuu aqbalo hindisaha baydan uu usoo bandhigay bilooyin ka hor ayaa fashiliyey tallaabadii weyneed ee israa'iil ay ku gaari lahayd guul istraatiijiya oo taariikhi ah laakiin taa beddelkeedii wuxuu god ku riday buu yidri xaaladda israa'iil oo ay adagtah inay ka baxdo qodobka tobnaad wuxuu ku sheegay in maanta israa'iil ay qarka u saaran tahay xaaladdu inay ku sii xumaato isla markaasna dhibaatada aan la xakamayn karin iyadoo ay jiraan buu yidri daruufo adag oo ay sababeen dad dowladnimada u maamulaya si aan karti lahayn oo si bareer ah khatar ugu ah amniga qaranka isla markaasna burburiyey wixii lasoo dhisayey mustaqbalkana wuxuu sheegay inuu yahay mid mugdi ku jira wuxuu tilmaamay in raiisal wasaaraha israa'iil benjamiin netanyahu uu doonayo inuu xukunka ku sii nagaado isagoo doonaya inuu ka baxsado caddaaladda kadib dembiye fara badan oo uu galay iyo ficiladiisa ka hor iyo kadib toddobadii oktoobar qabiilka reer israaiil wuxuu sheegayaa qodobkiisa kobtoaadna ku xusay in ciidanka difaaca iyo nabsugudda israa'iil ay ku sugan yihiin jahwareer si fiicanna ay u fahamsan yihiin xaaladda iyo culaiska jira balse ay ka baqayaan inay mowqifkeeda caddeeyaan wuxuuna sheegay taas inuu ka faa'iidaysanayo netanyahu oo og daciifnimada ciidanka qodobka labiyotobnaad wuxuu ku sheegay kabiirkan in dagaal buuxa oo xiligan gobolka ka qarxa ay xaaladda israa'iil ku sugan tahay aysan dhici karin inay ku guulaysta dagaalkaasi wuxuu yidhi israa'iil aad bay u nugushahay marka loo eego cadowgeeda waana hubaal inay la kulmi karto ceega ay ku qabtaan isbahaysi ahaan awoodda xuutiyiinta xesbullaahida lubnaan iyo hubaal iiraan way ka awood badan yihiin israa'iil oo ah waddan yar oo dhulkiisa iyo dadkiisuba ku tiirsan yihiin taageerada reer galbeedka luquntana kula jira dagaal saddex boqol oo maalmood socday kaas oo aysan ku guulaysan waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in aan la bilaabin dagaal lala galo cadow ka awood badan xamaas wuxuu yidhi dowlad ahaan saaxiibadeenna imminka gobolka waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo waxaana habboon buu leeyahay in israa'iil ay qaadato heshiis si loo soo daayo maxaabiista xabajoojin ay u dhacdo haddii wuxuu yidhi la diiday hindisahaasi oo la quursado saaxiibbadeen waxaa imaan karta taageerada baaxadda leh ee dhanka hubka iyo codka diidmada qayaxan ee qaramada midoobay inaynu weynayno taasna waxay noqon kartaa buu yidhi mid israa'iil dhibaato u keenaysa wuxuu sheegay inaysan jirin wax uga wanaagsan israa'iil inay dagaal ka joojiso wuxuu sheegayaa in dhaqaalaha israa'iil uo ku sugan yahay dhibaatadii ugu darnayd waxaa kalou sheegaya in qatartu ay sii kordhi karto si kasta oo xaaladdu ay noqotoba waxa uu leeyahay ciidamada kaydkaha ee israaiil way daalla yihiin askartana waxaa muuqata waxyeelo joogta inay soo gaarayso qodobkadtaad wuxuu su'aal weydiinayaa dhammaan waxauu ku tilmaamay kooxaha xag jirka ah ee ku jira xukumadda israaiil warbaahinta iyo dadka caadiga wuxuuna yidri waxaan u baahanaa inaad iga jawaabtana hal su'aal waa maxay waxa aad ka filanaysaan dhammaadka dagaalka iyo natiijadiisa ee aad dhiirigelinaysaan muxuu noqon karaa heshiis lagu soo afjarayo dagaalka lubnaan muxuu u eg yahay heshiis lagu soo afjarayo colaadda iiraan wuxuuna yidi xitaa iska daa wax kale ma haysaan jawaabta ku aadan khaza dagaalka kadib wuxuu sheegay in runtu ay tahay in dhammaan su'aalahaasi aan loo hayn jawaab israa'iilna iiraan keligeed xitaa aysan ka guulaysan karin aad bay u adag tahay buu yidhi in israa'iil ay soo afjarto dagaalkan waxayna u baahan doontaa buu yidhi ogolaanshaha iiraan taas ugu kacaysa qiimo aad u ballaaran wuxuu yidri xitaa ruushka iyo shiinuhu ma ogolaanayaan dagaalkan inay soo afjaraan sababto ah dantooda ayaa ku jirta oo waxay doonayaan in colaaddan ay sii dheeraato iyagoo ku ceebaynaya maraykanka waxayna doonayaan inay muujiyaan in maraykanku xitaa israa'iil uusan xakamayn karin tani waxay ka dhigan tahay buu yidhi inay sii xumaan karto xaaladdu bilo aad u dheer oo dagaal aan horay loo aragna uo dhici karo kabiirkan wuxuu ku sheegay qodobka afartobnaad ee qoraalkiisa in dhammaan faraknayaasha iyo xirfadlayaasha warbaahinta ee israa'iil ay intabadan gabeen inay wax ka qabtaan xaaladan oo ay ka hadlaan laakiin wuxuu yidhi waxay dhiirigeliyeen waxaa socda iyagoo u muuqda buu yiri inay ku nool yihiin adduunyo kale taas beddelkieda waxay keentay in israa'iil ay go'aansato in ay noqoto cidda dagaal ka wadda kasaaro baraal khasaare kasta ugu kacaya wuxuu sheegay in mustaqbalku uu cad yahay waxaana muuqata buu leeyahay dagaal aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya israa'iil iyo iiraan iyo wakiiladeeda isagoo ka hadlaya mustaqbalka fog wuxuu leeyahay waa mid mugdi ku jira tusaale wuxuu yiri naftali banit oo horay u soo noqday raiisal wasaaraha isra'iil wuxuu ugu yeeray isra'iiliyiinta haliyeyadii bariga dhexe netanyahuna wuxuu yidhi howlgalkan wuxuu ugu magacdiray seefta nolosha ismutrij wasiirka maaliyadda iyo wadaadada yuhuuddana waxay ugu yeedraan israaiil inay ku jirto maalmihii ugu wanaagsanaa wuxuu leeyahay markaa taa beddelkeedii waxaa imaan karta in xaaladdu ay isbeddesho oo xitaa laga yaabo dadka yuhuudda inay noqdaan masiixiyiin israa'iilna si bareer ah uu u burburiyo netanyahu sidaas darteed wuxuu leeyahay qodobkalitonaad waa dagaal aan doorasho lahayn waxaan aaminsanahay buu leeyahay in falanqayntaydan laga hor imaan doono islamarkaasna ciddii culays u aragta ay tahay inay keenaan mid kadunwaangdaday wuxuukusoo gabagabeeyey in israiil ay tahay inay ka faa'iidaysato xaaladahan ayna u jeesato dhanka maraykanka masar iyoqatar iyo dhammaan beesha caalamka oo ay aqbasho heshiiska oo ay tiraahdaa waxaan ogolahay in miiska wadaxaajoodka aan la fariisanna xamaas dibna loo eego xaaladda islamarkaasna la helaa dowlad falastiiniya oo wax ku oolah oo waaqiciga wax ka beddesha islamarkaasna dib loo qiimeeyo nidaamka gobolka taasi oo ku salaysan qorshaha baydan haddii kale wuxuu leeyahay dhammaanteen jiritaankeenna ayaa halis ku jira حرمت عافمات برايفد ووك إن كيرنيك وحي برشد الصوماليات وقو بشارين إيسا إنو دوان حرمت كو أكان إفا وآخ خبير كسو شقيقي هولاها عافماتك مدكة بدن صنع دكتر أكان وحاو ديارو يهي إنو دمان بو كان ندا كو قابلو حرمت برايفد ووك إن كيرنيك خاصة ها دي أي عباشد آدو الله حريرتو حانو ندا عروشا دي كركا. عدر هذا ودنها كودعا عدر هذا كودعا دفشيتك إيه عدر هذا قودبا دكتور أكان وحوكوها الله اللغة ده إنجليشكا يا تركشكا هدي سعد وباها تترجمان حرونت بريف دوك إن كلينيك وحايكو قبنا يسا ترجمان كم ده بنان شق عليه ضع سعد أفكا وهو يقول شيء قطه كعب ذا تكعبنا يسوع دكتور كوحة وحرونت كهو جلا ما لنت أربعة ذا أسبوع والبع حرونت بريف ووك إن كلينيك وحايكو تلا قلبيت كمجال ذا لندن حافظ عن كا شفر بوش أدرس كحرونت وا 108 جولدي هاوك جود لندن W12 8HD وحي فا فا هنا وحاط اتكالا حرير تاه ايميل کا تلفون نظا شاشة براها بلشادا كاغا موضا ما حاد اسلام ابن عباس درين كي اسلام كي دين تي شريعة دا هالكا لقدر دورتو دادكو مهاديينو ابد كي دا وين تبا البدان يغور وما ابن عباس لما نمد مدو سوماليات هو هانو كل كنو الغربة ها اي دانينا ايا براها شادا شريعة دا اسلام ان كا ابن عباس u soo kordhiyey qayb cusub oo onlain ah waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda barashada af soomaaliga iyo carabiga qur-aanka kariimkaa dadka waaweyn iyo carruurtaba kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor higaadda carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono inshaa allah iyo culumta kale ee qur-aanka wixii faahfaahin oo dheeraya waxaaad kala xidhiirtaa nombarrada shaashadda kaaga muuqda waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aada rabto weynna saacidda sanakerares ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee keerka loo yaqaan dhammaan gobolada dalka u k haddii ay jawaabtaadu haa tahay xarunta sana karares waxay idiin soo waddaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka kerka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso kare agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ah ee sana kararis sana karares waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourdly kare shaqo saacadlaah night shifty kare shaqo shift habeenka liafe in care shaqo guri la joog bukaan resbite kare inaad baddesho qofka adeegga kerka كشقي حلي يذا فصحة دمنش كير إن تعويسه أما حنا أنا يصدق كويلك أو ضعيفه سانا كيرليس وحات كجمر ميسا إن إيجنسي أو أديجا شقيها أي سوكن حريسا ندم كان واحد أسرة جلنيا إن تكون شقي سو مشاركة ونكسن كل يوم واحد وبعهن تهاي إن تبوق التو وبساتك www.sanakerlis.com وهذا سكدي kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastooo aad doonto oo ka mid ah dalka u k wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir oo booqo www dnymlkahaahadakaaga muuqdointrnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabitber aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kaaal يبقى العرض دقيقة أو أه